xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdillaahi warcadde oo saxaafadda kula hadlaya xarunta xisbigaasi ayaa iska difaacay eedeymo uga yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga maxamed muuse diiriye oo ku eedeeyey xisbiga wadani inuu ka dambeeyey mudaaharaad ka dhacay magaalada gebiley waxaana xogayuhu tilmaamay inaan arrintaasi wax ka jirin hale waxaad dhegaysanayseen wasiir dowladaha arrimaha gudaha oo runtii aan mar ahayn laba ahayn xisbiga wadani ku eedeynayay arrin gebiley ka dhacday dad raayigooga cabiray magaalada gebiley dhexmaray xaq u leh dhibta iyo dhibaatada dadka iyo dalka lagu hayo ka hadlayay ay u xidheen xisbiga u cid sidii ay sheegisay warbaahintu madax ka mid ah mas-uuliyiinta gebileyna ay ku eedeeyeen xisbiga u cid aanay ku eedeynin xisbiga wadani waxaan u aragnaa runtii hadduu xisbiga wadani doonayo inuu mudaharaad dhigo waa xor buu yahay sharcigaa siiyey dastuurkaa siiyey habeenkiina dhigi mayno waxaanu dhigaynaa duhur cad iyo wasaaradda arrimaha gudaha horteedaanu ka bilaabaynaa maalintanu damcno cidaanu ka haybaysanayo sharciga ka sarraysaana ma jirto laakiin annagoo eegayna duruufta dalku ku jiro mas-uuliyiinta maanta xilalka haya ragga ka midi inaanay qaadi karin nabadgelyada dalka haddii dhaqdhaqaaqanu samayno aanay xaslan karin marna kumaanaa fikirin annagoo ilaalinayna danta dalka waxaanu jecel lahay in dalku nabad ahaado waxaanu jecel lahay ummaddu inay wada joogto ummad walaalaa ay noqoto la kala kacaynin waxaan uga digaynaa wasiirada af soomaaliga ka bartay xisbi qaran waa soomaali weyn ee maalin walba tv-ga la soo fadhiya wasiirada ka bartay af soomaali inay yidhaahdaan wax walba wadani baa ka dambeeyey markay xilkoodii gudan kari waayeen iyo amnigoogii ay ku masabidaan xisbi qaran oo ditaalkiisa iyo wixii awooddiisa isagoo ugu awood badan haddana ilaalinaya nabadgelyada kuna qasbaya inuu nabadgelyada ilaaliyo xisbi nabadgelyaa waxaa noo muuqata wasiiru dowlaha waa ogeydeen oo markii uu joogay udub wuxuu ku eedeyn jiray xisbiga kulmiye waa garanaysaa soomaali weyn al-shabaab waxaasuu ku eedeyn jiray tv-ga ka sii dayn jiray haddana wadaniba halkii kuu gala eh laakiin waxaa iman doonta ayaan la xisaabtamo anagoo waxaanu qabnaa oona saacad u oranaynaa waxa weeye inay xukuumaddu xilkii ay ku lahayd ay gudan weyday waxna ka qaban weyday taasaanu qabnaa waa horan ay wax ka qaban lahayd hadday doonisa inay wax ka qabato laakiin waxaan u arkaynaa xil gudashala-aan xukuumadda ka timid inuu dagaalkaas ku socdo dhinaca kale xogayaha ayay saxaafadda ka weydiisay dhacdooyin kala duwan oo la xidhiidha xafiiskii xisbiga muxaafadka ee kulmiye ku lahaa bariga magaalada hargeysa oo la sheegay in la jajabiyey arrintaasi isagoo ka jawaabayana wuxuu yidhi runtii bariga hargeysa annagu horta haddaan nahay wadani xisbina jajabin mayno manaanaa jajabin caqligalla maaha umana abuuraa xisbiga wadani inuu xisbiyada qaranku leeyahay u jajabiyo ama u dhibka abuuro runtii waa soo dhaweynaynaa aqalkayga haddii hortiisa ka furayaan waa soo dhaweynaynaa waa ku ixtiraamaynaa laakiin hadday ummaddana waxaanu ku gubaabinaynaa aanu leenahay saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo siman xisbiga wadani iyo xisbiyada kaleba waxaanu leenahay si wixii ummaddani ay doorasho u gaadho nabadgelyaah waa in la ixtiraamaa saddexda xisbiba si kale xogayuhu wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka warshadaha oo la xidhiidhay musharaxnimada madaxweyne ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan ciro isagoo arrintani ka jawaabayana wuxuu yidhi xogayuhu waxaanu aragnaa runtii inay tahay aflagaado iyo dee sharci jabin uu qofku wuxuu doono ku hadlaya hadda wasiirada maanta jooga wax alla wixii ay doonaan bay iska oranayaan annagu ma oranayno muuse uma qalmo inuu tartamo inuu dalka xukumana ma oranayno haddaan nahay wadani faysal ma oranayno waxaan leenahay muwaadin kastoo reer somalilani oo shuruudaha looga baahayay madaxweynaha gaadha uu la tartami karaa aad iyo aad baan uga xunnahay af wasiirna maaha hadduu sidaa yidhi ismaan axmed ismaan star tv hargeysa